assalaamu allaahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii falanqaynta cayaaraha oo aan idinkugu soo gudbinayo cayaartii Arsenal iyo Portsmouth. Arsenal ayaa isku xaadirisay wareega shanaad ee FA Cup-ka, waxa ayna 2-2 ku garaaceen AFC Bournemouth oo ay marti u ahaayeen. Fadlan subscribe channel-ka haddii aad nagu cusub tahay, sheerna u dhic xisaabtaada si aad ula socoto akhbaaraadka cayaaraha ee ugu dambeeyay. Arsenal ayaa nasiinada ugu dirtay Bournemouth 2-0. Waxa uu kulankaasi ka tirsanaa wareega afraad ee FA Cup-ka. Arteta ayaa shaxda ay ka muuqdeen da'yarta kooxda kusoo bilaaway ayaa waxa uu ay soo bandhigeen kubad degdegsiimo leh, iyagoo bilowgiiba ku guuleystay gool waqti hore ah. Daqiiqadii 6-aad ayaa goolkii hore ay heleen Arsenal, waxaana laad ku dhaliyay Bukayo Saka kadib kubad ay soo jiideen Arsenal. Kadib goolkaasi Arsenal ayaa si weyn ugu badnayd kubadda haysigeeda, waxaadna dareemaysaa inay Arsenal xalay u dheeleen si wanaagsan. Qaybtii hore aad ayayna ugu gacan sareeyeen kooxda ay martida u ahaayeen. Waxa ay gaarayeen aagga goosha kooxda oo ay martida u ahaayeen, taasi oo ay ugu dambeyntii keentay goolkii 2-aad daqiiqadii 26-aad, waxaana dhaliyay Edward Nketiah iyadoo ay VAR ansixisay kadib dood laga keenay. Arsenal waxa ay qaybtii hore soo bandhigeen kubad kalsooni leh, si wacan ay isugu balaariyeen garoonka marka ay kubadda cagtooda ka baxdo. Kubadda oo garbaha ka socota ayaa ciyaarayeen, halka ay Bournemouth ku adkeyd inay kubadda u soo dhaqaajiyaan afka hore ee goolka Arsenal, waxaana jirtay fursad ay ku dhawaadeen daqiiqadii 37-aad, balse goolhayaha Arsenal ayaa badbaadiyay kadib kubad lagu laaday. Fadlan jinaalka dad ku cusub taa subscribe dhe. Guud ahaan Arsenal ayaa qaybtii hore iyaga ayaa wacnaa, waxaana goolal dheeraad ayay u dhawaadeen balse ma dhicin, waxaana lagu kala nastay 2-0. Arsenal ayaa daqiiqadii 58-aad waxaa ka dhaawacmay Mustafi, kadib Arteta waxa uu soo geliyay Rob Holding daqiiqadii 62-aad. Arsenal ayaa si qadka dhexe u qabtaan, waxa ay soo geliyeen Daniel Ceballos oo laga soo saaray Pepe daqiiqadii 69-aad. Kadib dhacdadaasi Arsenal waxa ay ku guuleysteen in kubadda inay ku daahdo cagteeda, marka waxaad arkaysay Arsenal inay kubadda badanaa haysatay. Beddelkaasi marka ay sameysay waxa ayna soo bandhigeen xal cayaar aad u qurux badan oo degdegsiimo leh. Dhammaadka ciyaarta waxa ay ahayd mid marba cagta uga jirtay Arsenal, waxay una arteen daqiiqadii 90-aad soo geliyay Ainsley Maitland-Niles, kaasoo laga saaray Willock, ayna kooxda martida loo ahaa waqtigii dheeriga dhaliyeen gool. Xilli ay ciyaarta ku dhammaatay 2-1, Arsenal waxa ay iska xadirineysaa wareega xiga ee FA Cup-ka, waxa ayna xalay soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad u wanaagsan.